in aanu ka soo guurno xisbiga kulmiye kuna soo wareegno xisbiga wadani sababo badan awadood gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro ahna musharax madaxweyne ee xisbiga wadani iyo sidoo kale hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa maanta xarunta dhexe xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa waxay ku soo dhaweeyeen siyaasiyiin sheegay inay ka soo diyaar hogteen xisbi xaakimka talada dalka ayay kulmiye siyaasiyiintani ayaa sheegay in waqtigan taageeradooda iyo cududoodaba ay ku dhisayaan xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyagoo ka hadlaya sababaha ay ku soo doorteen xisbiga mucaaradka ah ee wadanina waxay yidhaahdeen magacaygu waa cabdulaahi cali ibraahin ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii riyaale ku soo biiray haddana xisbiga kulmiye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggan ku jiro oo ay ka mid yihiin rofor siciid xasan sheekeeye rofor jamaal jaamac yare aqoon-yahan maxamed xasan faahiye aqoon-yahan kayse baashe ducaale gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraba waxaanu go-aansannay in aanu ku soo biirno xisbiga wadani gruubkayagu waxaanu go-aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii kulmiye kuna soo wareegno xisbiga wadani sababo badan awadood iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinac uu socdo toona qofka biniaadankiina muddo yarun buu dee jahawareerka ku jiri karaa laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waqtigayaga kulley maantaan oo nagu ku nimi rag badan oo naga dambeeyaana way jiraan wax tuulayda ahi ma jiraan aynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii kulmiye oo muddo dheer aanu ahayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa maanu doonayn inuu dalku halgu maanta marayo uu dib ugu noqdo waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib usii sarqiiray maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana wax allaale cidhya jalaq u dhigsa inayna jirin xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan waxaa la yidhi soomaalida waxa ku mahmahadaa dhulka aynu degno ee caadiga aynu u joogno laba magaca buu leeyahay dhulna waxaa la yahdaa sabo wanaag dhulna waxaa la yahdaa lama dego ama lama degaan dabeetana soomaalida waxay tiraa mahmahaday leedaho dhul waliba dee magacisa buu sitaa kii sabo wanaag ihina waa sabo wanaag de waa la degaa oo waa lagu xaydaa kii dee lama degaan hina de waa laga guuraayo sidaa wasiirku ma sheegay waxaas xisbigii wuxuu noqday lama degaani xisbigaa wadani hadda yeerto dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusirada aan lahayn ba hadda ku biiro ba hadda waxa xoog iyo awood haysaan la gala maanta maamulka jooga iyo haddee bukurooya madaxweynaha jooga waxaan filayaa shaksi ahaan baan u aqaanaa faamili ahaan baan u aqaanaa kuwa maanta loo tirayan waxba kuma qabaan waxaan waxyala ahayn iyo dhibaatayn kuma qabaan cidnaba uma roona naftiisana uma roona nafkaana uma roona xamse khatar maxamed telefishinka caalamiga gobanimo tv hargeysa